gudoomiyaha ku meelgaarka ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdi Qaadir Jirde oo ku hadlay magaciisa ka gudoomiyaha xisbiga wadani hoggaanka fulinta haweenka iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga wadani ee dalka gudahiisa iyo dibadiisaba waxa uu tacsi tiiraanyo la u diray ehelada qaraabada asxaabta golaha baarlamaanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale xisbiga wadani geerida naxdinta lahayd ee ku timi Rabbi naxariistii Jannaha ka waraabiye xildhibaan Cali Sheikh Ibraahin Areeye oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland ee xisbiga wadani oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga gudoomiye jirda waxa uu marxuunka ku tilmaamay siyaasi weyn oo xisbiga wadani iyo sidoo kale qarankaba ka baxay iyo sidoo kale samafale wax badan ka soo qabtay arrimaha bulshada ee Soomaaliland waxaana ugu dambeyntii war saxaafadeedkan lagu yiri Ilaahay su'aasha qabriga ha u fududeeyo tanbigiisana ha dhaafo Jannatul Firdowsana ha ugu deeqo dhammaan qoysaskii heeladii asxaabtii xildhibaanada golaha baarlamaanka ay uu ka baxayna samir iyo iimaan rabbi ha ka siiyo xariir maxamed kosar telefishinka star hargeysa